السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديش دقيمة يقايا لو دلهانتي مملكة جوجتان halkani waa telefishinka madaxa banaan ee bulshada fi xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa daawadayaal waxa la soo gaaray amitaan hadeero kala waruuxi dalka iyo dibadaba naga soo gaadheen hawadeeda ka soo baahino warkana waxa uu diyaaro dila socodsiin doona hadii Allah uu dileedmo anigu Cabdiraxmaan Abdullaahi Maxamed fantastiga qodobada wararkeena ugu door korona daawadayaal waxa kamid ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja mudane Xasan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu raali galin ka bixiyay hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta sarsare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga oo ka mid ah hay'adda FAO ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta hay'adda wadaniga ee SAMD ee magaalada Hargeysa dugsiga Bilal College oo kamid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ka howlgala magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland ayaa waxa uu maanta xalfad ballaaran oo sabootina uu sameeyay dufcadii toddobaad ee ka qalin jabisay dugsiyada Bilal College ee magaalada Hargeysa dawladda wadanka UK ayaa waxay shaaca ka qaaday in qaxoontiga ku sugan xiriyaha qaxoontiga ee dalka Syria ay dalkeedu siin doono magangelyo وديال كواس waxaan qaar kamid ah qodobada wararkeena ugu door korona tan ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja mudane Xasan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu maanta raali galin ka bixiyay hadal ka soo yeeray xubnaha sarsare ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja sidoo faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariyay wariyahayga Nigiib Cabdullaahi Colaada gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf ayaa isagu maanta raali galin ka bixiyay barsaxafadeed ay maaldhaweed soo saareen mas'uuliyiinta sarsare ee ururkaasi ee Solja kaasoo warsaxafadeedkaasi ka raali galiyay ururka Sonsof oo isagu kamid ah ururada aan dawliga ahayn gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja ayaa isagu maanta raali galinta ka bixiyay kulan ay soo qaban qaabiyeen ururka Sonsof oo ay soo qaban qaabiyeen warbaahinta ka howlgasha Soomaaliland gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaad aragteen warsaxafadeed ka soo baxay mas'uuliyiin ururka Solja ka tirsan مسؤولينتاسي ومسؤولين كميدا ماموركا ururka laakiin marka warsaxafadeed la yiraahdo hawshu way qaybsan tahay kala qeexan tahay ururku sharci uu leeyahay dastuur uu leeyahay iyo nidaam lagu kala hagmo aniga xaq u leh inaan ku hadlo oo aan ku soo saaro warsaxafadeed markay sidaa tahay anu maan dhiman oo wanigan hortiina taagan dhoofro ku aan maqnayn aad baan ugu xumahay warsaxafadeed caynkaas dhanka kalena gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja ayaa isagu sheegay in warbaahinta Soomaaliland meel kasta ay taagan yihiin uu la garab taagan yahay markastana la qaybsanayo hiilyahoba waa kan markale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja hadalku waa runka marayste iyo Soomaalidu tiraada anigu waxaan taagnahay haday bulaacad ku dhex jirto ay bulaacad dhexdeed tahay halka danta saxaafadda laga hadlaya waan quusaya waan gelaya oo waan tagaya haddii aanay dan u hayn ummadda iyo saxaafadda ama xelalka aan u hayno waxa ugu filan aan u sheegno dadka war waxa meesha lagu hayaa waa caynkaas iyo caynkaas xaqna uma leeyin inaynu tagno inaynu ka qayb galiyo inaynu soo hadal qaadano haddii aanay ku jirin oo wax dhibaato aanay lahayn inaanu taageerno xaq baa naloogu leeyahay hadda isku soo wadaduuba gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf ayaa isagu warbaahinta Soomaaliland u soo jeediyay inay markasta dhex u ahaadaan bulshada Soomaaliland dugsiga Bilal College ayaa waxa uu maanta xalfad ballaaran u sameeyay oo sabootina dufcadii toddobaad ee ka qalin jabisay dugsiyada Bilal College oo kamid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland iyadoona xalfadaasi uu nooga qayb galay wariyahayga Sakariya Sudaysi isla markaana nooga diyaariyay warbixintani munaasabad siyaasadeed loo soo agaasimay isla marhaantaasna ay ku qalin jabinayeen arday kor u dhaaftay 170 arday oo dhameysatay culumta kombiyuutarka Ingiriiska ee dugsiga Bilal College ee magaalada Hargeysa munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiin uqaal ardayda wax ka barta dugsiyada Bilal macallimiintooda iyo maamulka dugsiyadaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda wadaniga ee wadaxa ahna xogay maaliyadeedka xisbiga mucaaradka u uride
gudoomiyaha dalada dhalinyarada Sonyo iyo waliba marti sharaf kale aad u tiro badan ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiyada Bilal Yusuf Abdulqaadir Idaahir oo ku xeel dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la soo saaro daayar yar isla mar ahaantaana wax u bartay dalka isagoona halka ardayda ku bogaadiyay inay halkaas ka soo wadaan dadaalkooda. wuxuuna yiri aad buu mahadsan yahay dhamaantii wada salaamaya salaan kadib farxad weyn ayay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago maaha markeennii ugu horeysay insha Allah ma noqon doonto markeennii ugu dambeysay dugsiga Bilal haddii warbixin kooban aan ka siiyo wuxuu soo maray maraaxil kala duwan maraaxishaas oo dhammaan aad ka warqabtaan maraaxishaasi waxay kala ahaayeen kuwa bilow ah kuwa dhexdhexaad ah iyo insha Allah kuwa noqon doona dhamaystirba markii ugu horeysay dugsiga Bilal wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland mudane Cali Saciid Raygal oo isagu munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa mahadcelin gaar ah u jeediyay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Bilal isagoo ku ammaanay in dugsiga Bilal ka mid yahay dugsiyada ugu horeeya dalkani Soomaaliland ee soo saara ardayda u sareyso. wuxuuna wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa farxad bay tahay inaad kala soo qayb galo munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ay ku qalin jabinayaan ardada ka tirsan dugsiga Bilal qaybtii luqadda ama Englishka aad iyo aad baan idinku hambalyeeynaa aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay mabruuk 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 guul ayaan idin rajaynayaa maaha markii ugu horeysay aan ka soo qayb galo xaflad lagu qalin jabinayo oo dugsiga Bilal ah runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa uguna mahadnaqayaa maamulka dugsiga Bilal oo runtii waxa weeyaan si fiican ardadii ay gacanta ku hayeen sida ay u dhiseen. فاضل سعيد إبراهيم قدومها هيدا وطني قاعد أنا قدومي أنا حق هي ماليات كحسب معارض كوعدة ومريض مناسبة هذا الكوبن كسو شدي شيء أي أرديدا كل الرجال يسين هالكاسكسي ودان ذا الكودا وحين بقى قدرتي مدحونها الدولة فترة الصومالية مدن حسن الشيخ محمود وشيكتين قد يدي قرن مدن الصومال لان تهاي ميد جوني ستاجا أنا الصومال لان مرنا بكل من دونين صوماليا iyadoona marwadu sheegtay inay habboon tahay in dalka loo soo saaro daayar yar dugsiyada Bilalna ku hambalyeynayaan siday mar walba ugu heeganta ugu yihiin soo saaridda ardayteeda u sareyso. waxaan hadaladeedii ka mid ahaa college-ka dacfadaha ugu fara badan soo saara dacfada aad iyo aad u qiimo badan soo saara dhalinyaro aad u qurux badan soo saara aad iyo aad baan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo madaxda Bilal College. macallimiintuna waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa markaad aragtid intaas oo dhalinyaro oo meesha soo fadhido waliba qalin jabinaysa I am sure inaad proud noqonaysid oo doonaysid waxa weey midhahaygii aan ku tabcay oo ii soo baxay maxay ahayd macallimiinta iyo hooyooyinku waxa weeyaan dadka aad iyo aad ugu farxaa markay midhahoodii oo qurux badan ay arkaan. gudoomiyaha dalada dhalinyarada Sonyo oo isaguna munaasabada hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ka dhalinyaro ahaan soo dhaweeyay dugsiyada Bilal iyo siday u tayeynayaan waxbarashada daayarta dalka isaguna ku ammaanay in uu yahay dugsiga kaliya ee isagu soo saaro dufcado kor u dhaafaya boqolaalo kuwaas oo dhameystay culumaha kala gadisan. xubin ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo isaguna munaasabada hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ka wasaaradahan ku bogaadiyay inay ardaydu halkaas ka sii wado waxbarashada hambalyana u diray dugsiyada Bilal. intaas kadib maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Bilal waxay shahaadooyinkii gudoonsiiyeen ardaydii kor u dhaafisay 170 ee dhameystay culumaha kombiyuutarka iyo Englishta ee dugsiyada Bilal College ee magaalada Hargeysa iyadoo munaasabada ay ku soo afmeerantay meeqaamkeedu sareeyo Sakariya Sudaysi telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV Hargeysa. dowladda wadanka UK ayaa waxay shaaca ka qaaday in qaxoontiga ku jiray xeryaha qaxoontiga dalka Syria uu dalka UK uu siin doono magangelyo. dowladda UK ayaa sheegtay inay dibadejin ugu sameynayso wadankeeda boqolaal qaxoonti ah oo ka tirsan dadka ku barakacay wadanka Suuriya.
ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay inuu si gaar ah caawimo ugu fidin doono dadka dhibaatadu ka soo gaadhay tacadiyada ka socda dalka Suuriya gaar ahaan kuwa kufsiga. Dowladda ayaa sheegtay inay boqolaal qaxooti ah dib u dejin loo sameyn doono balse tiro cayiman ma sheegin. Wadanka Jarmalka ayaa isagoo ogolaaday inuu aqbalo in ka badan 10,000 oo qaxooti Suuriyaan ah inuu dalkiisa dib u dejin ugu sameeyo. Halka uu dalka Faransiiskuna ogolaaday 100 qof oo qaxooti Suuriyaan inuu dib u dejin ugu sameeyo. Xogayaha arrimaha gudaha ee UK Theresa May ayaa sheegtay inay xubnaha baarlamaanka UK iyo ujeedada dowladooduba ay tahay in colaadda Suuriya lagu dhameeyo qaab siyaasadeed si shacabku ay guryahoodii dib ugu laabtaan. daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lowdalaantii meel kasta aad joogtaan intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay waad kala socoteen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. daawadayaal warka waxa idila socotiinayaan anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga anigii akhyaartiga la qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warku waxaan idinkaga tageynaa dhamaantayo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatuh.